alaabaa barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qeybo kamid ah warbixin aan kasoo diyaarinaa arrimaha bulshada. Haddaba magaalada Muqdisho wax warbixin inooga soo dira la xidhiidha gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Nasre Maxamed Maxamuud oo ah dhiirigeliye iyo sidoo kale abwaanad wax curisa ayaa waxaa magaalada Muqdisho kula kulmay wariyahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. waxaan inooga soo diyaariyey warbixinta soo socota. ma ahan fanaanad, waa sahal abuurad samaysa gabayada iyo heesaha oo Muqdisho deegaansatay. Jacaylka ayay dhiirigelisaa, waxaana loogu yeeraa Nasro Jacayl. Jacaylku sidiisaba waa ubax aad u qurux badan oo ku wanaagsan in la beerto mar walba. Inta aana jacayl aqoonin ee dhagaxa ahna qalbigooda u dhagaxa yahayn, waxaan leeyahay jacaylka ku soo dhawaada waa nolol, waa nolol aad iyo aad u qurux badan. Qof walbana uu jecel yahay inuu ka qayb galo. Afto kayla mootana iga maqaani waaye, ma maqanahay, ma jooga, ma mir jacayl ma nagi yahay. Allahayo mari sahal hay maxtubinin aniguye muradkayga ii sahal. Allahayo marno sahal muradkayaga inoo sahal. Marka sidaas ma joogaa, ma mir jacayl ma nagi yahay. Kuluqaynta heestan Mahiigaan waxay astaan u tahay qiso jacayl oo iyadu leedahay, taasi oo soo jiitamaysay afar sano balse ku soo gabagabowday qax lagu kala irdhoobay. inta aynan u guda gelin ereya sugaaneedka ay Nasre Jacayl samayso, aynu wax yar isdul taagno qiso qalbiga Nasra qasri ka dhex samaysatay. waxaan ahaa qof aad aan u da'yara markaa soo baxayso curdun ah, waxaan ahaa gabar caqligeeda xataa markaas uusa u qaybsamin, waxayna ahayd waagi qaxi haddii aad taqaano Itoobiyaankii. marka waagaas ayaan waxaa dhici jirtay wiil guriga inuu noogu yimaado, inta badanaa dhalinyaradu la kaftami jiray, la baashaali jiray. marka dan markuu soo galo aniga waan carari jiray. waxaan guriga waxaan u geli jiray gadaal, dadka meesha ay soo baxaan aniga gadaalan guriga u geli jiray, waan ka baqi jiray. intaasna kolay gabdhuhu waagaas waxaa xishoodka aad ugu badnaa, laakiin hadda ma aqaano waxa dhacay. hadda waxaa waay gabadhaaba wiilka ka soo horeysaba hadda. marka waagaas gurigan gadaal u geli jiray alxamdulilah. haddii markuu imaado qof waan xishood badnaa, waan ka xishood badnaa. waxaana jira waagaas isheeg social media waxaan saas looma aqoonin. kadib waxaa dhacday horta wiilkii maasha allah waan isbaranay, aadna maxay ahayday waagaas waxaan deganayn cala kamiin meel la dhaho ama xamarbile sida aad u taqaanid. marka dan waxaa dhacday wiilkii wuu baxay, qaxyaa dhacay, waa la qaxay, meelna kuma sheegin. ilaa haddana abtinow mar dhexdaas ayaan social media ku kulanay, ilaan social media waa aalad aad casri u ah ama khatar u ah. qofkii intaasoo sano aan ismoogin ayaan ku kulanay social media, laakiin anoo waxaan ahaa markaas marwo. wallaahi horta jacaylkiisu ma yaro, 4 years oo markaas jiray. jacaylka afarta sano ahay. hindiga ma daawataa? aad iyo aad baan daawadaa. filim aftaab iyo maxaal dhihi jiray oo jacaylka afarta sano. aad iyo aad. afar sano ay sugaansanayseen? afar sano ayuu daba socday, laakiin afarta sano I love you ayaa asaga ka sugaya markaas. I love you kaliya inay dhahdo bisu ka sugaya, laakiin aniga I love you. waa isla dhahdeen. yacni mooyaan maba aqooninba markaas. I love you da la sheegaba hadda leh dadka barteen. I love you iska dhaafe, xataa waan ku jeclaa qof kale ma dhihi jirin waagaas. marka dan labadiina miyaad iswada jeclaydeen mise keligaa jeclaa? maya maya labadeennuba. marka alxamdulilah wax walba waxaa waa haddii calaf aan isku leenaa waan isku imaanaynaa, haddii aan calaf isku laheenna kulley calaf unbaana kala geeyey soomaaha. labadiina waa kala kaxdeen, halkan waxaa ku dagaalamay maxkamadihii iyo Itoobiyaankii, waa la cararay. sax. telefoonna ma jiro iskala xiriirtaan? aad iyo aad maba jiraba, meel aan u raadiyana ma aqaanin. annagu waxaan qax ku nahay ceelasha biyaha, meelay dadka u qaxeen, bulshada u qaxeen ayaan qax ku nahay. isagana meel kuma sheegin, oo dadkii qaxay oo Kenya u qaxay ayuu ku jiray, oo maxay ahayd factiba cararay.
marka meel kuma sheegin markaas la taagan yahay habeen walba waxaan ku jiifan jiray murugo waxaan ku soo kici jiray murugo oo ay qofkaagii oo meel aadan ku sheegin way dhib badan tahay laakiin anigu waxay ugu yimid calaf waan guursaday jacaylkii halaabay afar sano kadib nasra waxa ay marwo u noqotay mudana kale oo mawla muusan meel marin go'aankii jacayl ee lamaanihii kale igdhoobay waxaase jacaylkaasi lumay uu nasra qalbigeeda ku beeray ahaanshiyaha qofka ay maanta tahay oo ah dhiirigeliso jacayl soomaalidu hadda sida hore ma aha oo maxay ahayd jacaylku wax way ka yaqaanaan sida hore ma aha dadka oo maxay ahayd qalbi adeega hore ma qabaan marka maasha allah waxaan leeyahay jacaylku waa nolol sidiisaba nasra waxa ay gabdhaha siisaa talooyin la xiriira jacaylka iyo waxyaabaha ku xeendaaban waxaana jirta tix ay ka samaysay dooqa oo ay iyadu tirisay darmaan yahay dooqu ka lumay kan ku doona adaadiida kaa doontana daryeel xumuuku badaa nasiib darajalaawiyo dooquma hadday ku haleeshee daa'inkay marbuu haldoor adeegiyo ma daacada kuu soo diray darmaan yahay ragga waxaa jira mid ku dagay aan kuu diirnaxin iyo mid kuu dadaalee ku saara doonta caashiqa dushiisana kugu sida dun xariiranna kuu dhiga darmaan yahay adigoo daryeelo arkaaya ha u tegin midka daayay cadoonka nasra iyada oo wakiil ka ah marwooyinka soomaalida ayay kula hadashay ragga maanso ay kaga dalbanayso inay u dhimriyaan dumarka maadaama qalloocoodu uu badan yahay haddaan kuu gafa gacalkeeyo kuu geystay gocashiya xanuun gardarana kugu gumaaday gami iina kuu diiday geyi maran cidliyo kaa gariifa goob maran gafku waa garaajarida dumarkee gacalkeeyo garaadadu guulahay ku siiyey ku ilow gocashadiya xanuunka marka laga soo tago in nasra maxamed maxamuud ay tahay qof si weyn u dhiirigelisa arrimaha jacaylka kana samaysa heeso gabayo iyo geeraaro haddana waxa ay ka mid noqotay gabdho fara ku tiris ah oo wanaagga uu aabbaha leeyahay uga hadlay ereyo suugaanaysan aabbuhu waa gaashaan waa gacal garabkaaga ah kugu gardaadiya gun xariira dardaradana kaa gumaada garta iyo guulaha wanaagsan kula garab istaaga geesigii layga beero gacalo aabbahaygiyo gobtii iyo xariirtan ka dhasho gurigii loo badnaa loo gardaadiyo guulahay ka yeel gurigaaga guri jannaad cabdishakuur shaashaartin muqdisho